xarunta dhexe ee wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ee magaalada Garoowe waxaa lagu soo gabagabeeyay seminar muddo 5 maalin ah ka socday oo loo qabtay shaqaalaha wasaaradda ee gobollada. Waxaana seminaarkaasi lagu baryay shaqaalaha habka ugu wanaagsan ee loo saadaaliyo miisaaniyadda. Tababarkan oo ay ka faa'iideysteen in ka badan 20 shaqaale oo ka kala tirsan waaxaha wasaaradda maaliyadda ee kala miisaaniyadda, xisaabaadka iyo dakhliga ee dhammaan xarumaha gobollada Puntland ayaa maanta lagu soo xiray xarunta dhexe ee wasaaradda ee Garoowe. Aqoon kororsigan waxa uu soconayay muddo 5 cisho. Macallinka bixinaya aqoon isweydaarsigaasi ayaa ka warbixiyay casharadii ay qaateen shaqaaluhu muddadii ay halkaasi ku sugnaayeen. Waxaa halkan ku jira dhowr iyo 20-kaas inta shanta beri aan joogay, horena qaar badan baan wada kulanay. Waxaa jooga arday rabta inay korsato cilmigeeda ay rabta ay ku shaqeyso, ayna si fiicanna actual uga qayb galay intii ay koorsada shanta beri qaadanayeen. Maxaa lagu bartay koorsadan? Koorsadan waxaanu soo qaabannay, aanu fiirinay, aanu wax ka barteen. Marka u horeysa waxa weeye qorsheynta sida loo qorsheynayo miisaaniyadda, qorsheynta sanadada soo socda sida loo qorsheynayo. Waxay barteen sida loo saadaaliyo mid hal sano ahaato ama mid 3 sano ahaato, inta ay sida saadaasha loogu sameynayo. Cabdulqaadir Maxamed Xaashi, madaxa mashruuca, ayaa sheegay in tababarkani ay shaqaaluhu ka faa'iideysteen sida loo saadaaliyo miisaaniyadda. Runtii waa wax faa'iido ah maanta halkaan misna inaan isugu nimaano training kale oo mashaariicda ka socota ee wasaaradda maaliyaddu inay halkan ay ku qabato training kale oo runtii muhiim inay ahaafo 5 maalmood u dambeysay oo ah sida loo saadaaliyo miisaaniyadda, sida loo saadaaliyo dabcan miisaaniyadda. Oo runtu ah wax muhiim ah oo hadda aan u baahannahay inaan ka yeelano xirfad. Aad iyo aad baan runtii waxaan u mahad celinayaa xiriiryaha mashruuca RCRF Shukri oo safar shaqo ku maqan. Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland, Cabdulqaadir Cali Ismaaciil, ayaa u mahad celiyay dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo macallimiinta tababarka bixinaysay. Waxaan sharaf noo ah inuu noo xirmo tababarkii muddada soconay 5 casho oo aan filayo in wax badan aynu ka barannay. Sidaa awgeed waxaan u mahadnaqaynaa macallinkii muddada waday 5 casho. Ka qaybgalayaasha ujeeddada tababarka laga lahaa oo ahayd in aqoonta laga qaato khabiirkeenna in la gaaro ujeeddadaas. Agaasime ku-xigeenka guud Cismaan Buu Cali ayaa la dardaarmay shaqaalihii ka faa'iideystay aqoon isweydaarsiga ka socday xarunta dhexe ee wasaaradda maaliyadda. Waxaa fursad ii ah inaan maanta idin kala soo qayb galo xiritaankii tababarkii socday 5 beri ee aad nasiibka u hesheen intiinan inaad ka faa'iidaysataan. Sida la socotaanna waxa weeyaan waxaan ku jiray reform xoog leh oo ah hay-adaha maaliyadda Puntland oo dhan waxa weeye in isbeddel lagu sameeyo dhinacyo badan taabanaya. Barnaamijkaas waxaa inala waday World Bank-a oo ay gacan siinayeen shirkado kala duwan iyo shaqsiyaad lasoo dalbanay inay aqoontayna ka caawiyaan. Runtii muddadii hadda xooggalay soo socday waxay diyaariyeen aqoon fara badan. Maxamed Saciid Qoslaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garoowe.